فلاي دبي ركاب كيدا دريالا دانو هودا إلاشا دوني دو دنگيه دولي ما ديالا راحو ديارة دعانكو هاتي وا فلاي دبي فلاي دبي كود دالمر كود دانايسو كود دالحيس او كود دكي شركة ديارة دها اي فلاي دبي waxay maalin kasta duulimaad ku timaada caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxaana ay rakaabkeeda u fududeysa isku xirka duulimaadyada dunida oo dhan wakiilka Soomaaliland ee Fly Dubai waa Safeway Travel Agency oo xaruntoodu tahay dhismaha Deer Mall ee Indian Line ee hore ee magaalada Hargeysa kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada qoraalkooda ku muuqanayo ha moogaanin Fly Dubai iyo wakiilkooda Safeway Travel Agency